ayuu sheegay inay noqotay cidda ugu horreysay ee kasoo jawaabtay islamarkaana si dhaba u aqbashay adalabkooda ku aadan inay badda cas marin ka hehaan oo ay sidaas ula galeen isafgaradkii u dambeeyey wuxuuna abi axmed sheegay in dowladda federaaliga ah ee soomaaliya ay dhaqaale aad u tira badan ku bixisay sidii loo burburin lahaa is-fahamkan wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in laga maarmi karay oo ay ahayd in madaxda dowladda federaaliga ah ee soomaaliya ay arrimahaas kala hadlaan dowladda etoobiya halkii ay cid gacan saddexaad ah mari lahaayeen ra-isul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa waxauu sidoo kale sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay helidda badda isagoo tilmaamay in ay waddo kasta u marayaan sidii ay horayba u tilmaameen abaal badan ku leeyihiin dowladda soomaaliya isagoo sheegay in ay dowladda federaalk soomaaliya dhiig u horeeyeen muddo badan oo ciidankeedu ay u dhinteen hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaan si dhabah u sheegin xilliga rasmiga ah ee uu dhaqangelayo isafgaradka uu la saxiixday maamulka muuse biixi balse waxa uu sheegay in ay ka dhur sugayaan wada hadalladii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo tut وأذيك أي معاميشو ميشو لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن ميجا بايتس بير سكن لا نلا سودان رسيفر أي رسيف كو أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجة